marti sharafta bulshada qaybaha kala duwan saxaafada ciidamada dhamaan kasoo qabgalayaasha munaasabadan daafurka golaha deegaanka magaalada degmada cadaado dhamaantiin waa salaamantiin waxaan leeyahay galab wanaagsan salaan kadib waxaan mahadcelinayaa dhammaan intii kasoo qayb qaadatay soo qaban qaabisay soo abaabushay munaasabadan qiimaha badan ugu fadhiisa reer galmudug oo ay ugu horeyso wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka hogaaminayo guddigii farsamada oo loo saaray la socoshada degmada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee kasoo qayb qaatay soo diyaarinta iyo soo gaarsiinta halkan in la sameeyo ama loo soo diyaar garoobay golihii deegaanka degmada cadaado dhammaantii waa idin mahadcelinayaa qaybaha oo dhan. Intaa kadib waxaan leenahay hala dedejiyo, hana la sameeyo sidii loogu talagalay, iyadoo la raacayo habraacii iyo nidaamkii loo dejiyey oo loo qorsheeyey maamul dhisidda guud ahaan reer galmudug, iyadoo aada loo dhowrayo lagana fogaanayo wax kasta oo dib u dhigi kara ama ragaadin kara maamul samaynta, lana dhiirogelinayo oo la garab istaagayo si walba oo ay ku fududaan karto maamul samaynta. Maxaa yeelay maamul samayntu waxay wadataa faa'iidooyinkeeda, waxay wadataa horumarkeeda. Degmada cadaado oo aan galabta daah furaynana ma ahan iyada waxaan daah furaynaa oo keliya, waxaan daah furaynaa dhammaan degmooyinka galmudug. Sida horeba loo sheegay, waxay nasiib u yeelatay cadaado maadaama ay hore u lahayd golo deegaan oo si saxa loo soo doortay, waqtigiina ka dhammaaday, kii labaadna hadda la dooranayo. Waxay mar labaad nasiib u yeeshay inaan isku soo aaday daahfurka samaynta golayaasha deegaanka degmooyinka galmudug ka kooban tahay. Reer cadaado waxaan leeyahay nasiibkii naas ilaashada siduu yahay uga soo baxa dhismaha golihii labaad ee deegaankana si hufan waafaqsan shuruucda iyo nidaamka iyo habraaca ha u dhismo insha allah. Degmooyinka kale dhammaantood shaqadu ay ka socoto loo diyaar garoobayna sidaanoo kale ha sameeyeen hana gaarsiiyeen inuu guulaysto nidaamka samaynta maamulada golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanku horumarkooday leeyihiin, isgarabtaag bay leeyihiin. Jidadka oo la dhiso, maamulada oo hela garab, nidaamka oo hela nidaam la garab istaaga noqda, hufnaantiisa ayaa lagu helayaa gargaarka iyo insha allahu tacaala waxyaabaha ay mudan yihiin oo horumarinta ah degmooyinku. Haddii ay noqdaan ay dhacdo degmo ku guuldaraysata dhismaha maamul samaynta degmooyinka, waxay ka haraysaa wax badan oo horumar ah. Sidaa darteed ha laga fogaado, ha laga dheeraado wax kasta oo dib dhigi kara hawsha iyada. Taas sidaasaan dardaaranka ugu adkeynaynaa, runtii ku celinaynaa tan oo iyadoo kamid ah qaybaha kamid ah dhowrista xuquuqda dumarka. Waxaan leenahay wasiir guddiga kasoo qayb geli, hadday kugu jeerna waa ku mahadsantaha, haddii kale ka qayb geli guddiga korjoogtada ama la socodka doorashooyinka inay dumarka qaybtooda ku leeyihin, waa mahadsantaha wasiir, waa mahadsantaha. Sidoo kale dhismaha golayaasha deegaanka waa inay dumarku soo galaan guud ahaan reer galmudug, arrintaa aada u dhowra, waa inay soo galaan, gabdhuhu kasoo qayb galaan. Weliba waxaan dhihi lahaa qofkaan been garanaya ahe maahiradana ha loo doorto gabar, gabar gabdhaha loo doorto. Runtii waa la ogaaday oo aada bay uga jecel yihiin horumarka iyo xasiloonida iyo dib u dhiska dalka, aada bay uga jecel yihiin ragga, sida dah la tixgeliyo. Marka gabdhaha iyo roolkoodina saasa loo dhowro dhammaan, weliba waxaan aada ugu adkeynayaa odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhammaan stakeholderska oo dhan inay ilaaliyaan roolka gabdhaha, inay ilaaliyaan
marnaba ay noqdaan laba dhaafaan gabdho insha allah. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Waxaan dardaarmaynaa si dhaqso ah inay u dhismaan degmooyinka oo rajeynaynaa dhammaantood insha allah. Wixii horay magacaabis ugu joogay oo dhan waa inay tixgeliyaan maamuladu dhowraan u hoggaansamaan nidaamka dhismaha golayaasha deegaanka. Wasiir arrimahaas anaguna waan garab taaganaa, waan kula fudaynaa, gadaal baan ka taaganaa wasaaraddiina arrimaha gudaha, dhammaan howlwadeenada wasaaradda oo dhan waxaan leenahay idinkuna dardar geliya degmooyinka oo dhanna waa idinla tegi doonaaba si aan idinkugu dhabaha idinla xarno. Aad iyo aad mahadsantihiin guulaysta, waa noo furan yahay hawshaanna, waxaan rajaynaa maalmo doonta soo socda inay guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.